deegaankan Beira waa deegaan qadiimi ah 1946 ba la deegaameeyay 1950kiina adeegii waxbarasho iyo waxa ka bilowday caafimaad waxaan moodaa inta uu jiro inay tahay waqti aad runtii u weyn intaasna waxa weeye ummada Soomaaliyeed waxay u ahay saldhig waxay u ahay marin muhiim ah intaysan wadada weyn oo laamiga aysan jirin iyada la mar jiray ummada Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya ka timaada una socota bari iyo waqooyi labaduba iyadii mar jireen wax shil ah ama wax muxuu ahay toola fuquuq ah oo ilaa xilliga ka dhacayna ma jirto aan ahayn soo dhaweyn iyo marxabayn deegaanka marka sidaa ugu suntan deegaan nabadeed deegaan horumar deegaan la wada degan yahay maanta in qurbajoogtii maamulkii degsiimada waxgaradkii culimadii dhalinyaradii iyo haweenkiiba ay u fakaraan inay ku casuumaan walaalahooda Soomaaliyeed inay la soo degaan cidalaala ciddii shuruudaha degsi ee deegaanka buuxisa aad bay runtii farxad weyn noogu tahay inaynu maanta waji cusub aasaas labaad u samayno Beira 1946 la aasaasay mar labaadna iyadoo casri ah 2022 bishii January 31-deedii aynu maanta dhagax dhigno waa arrin muhiim ah weeye Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa binada hadda aynu maanta dhagax dhignay oo ah ceelka iyo deegaanka cusub inuu nagu guuleeyo aynu ujeedooyinkan ka leenahay oo silmiga ah oo in la wada dego deegaan casri ah oo qurux badan runtii dhulalka magaalooyinka waxa weeye waxa ku badan saxmada iyo muxuu ahay toole problemska isku qabsiga dhulka dhulkan waa dhul free ah qofka shuruudaha gudigu u dajiyay iyo midka dawladda Puntland ba waafaqa waa ku soo dhaweynaynaa hadii aan leedno halkan waxaa laga sameeyay 420 boos oo 20-20 ah baa diyaar ah 60 boos oo 30-20 ahna waa diyaar 46 boosna waxaanu loogu asteeyay danta guud meel hadii la degayo waxaa loo baahan yahay masaajidkii police stationkii waxaan rabnaa waliba in lagu soo kordhiyo waxyaabo ay san magaalooyinkeena Soomaaliya hadda lahayn meelihii Richard Dinoing ama dhulkii cagaarnaa in lagu soo kordhiyo oo da'yarta wax baranaysa meel wax ku akhristaan oo public ah oo la wada leeyahay
iskuulaadkii suuqyadii beerihii dhammaan wixii danta guud ahaa 46 boos baan u asteynay hadii loo baahdo iyadana insha allahu tacaala waa u sii kordhin doonaa fursado waxaa jira maamulka degmada gaalkacay uu rabo deegaanka cusub inuu uga qayb qaato kow waxaan u qareebaynaa 46 boos oo danta guud ah hadday tahay iskuul iyo healthy boos iyo muxuu ahaa suuq inaan u qareenno qorshaha horumarinta degmada gaalkacay in lagu daro haddii alla idmo si ay degmooyinka kale degsimooyinka kaleeto ay ugu dhiiradaan hadda waxaa dhib ka jirtaa haddii loo baahdo 2 m c h meesha laga dhisi lahaa la reer beyre hadday 46 boos u diyaariyin dantii guud waa inaan annaguna abaalmarin uga dhignaa inaan qorshaha horumarinta degmada gaalkacay aan ku darno 46 boos inay tahay dan guud sabarloogii danta guudo free ahna aan u samayno haddii alla idmo DDF-ka degmadana aan ku darno waxaan kaloo u ballanqaadaynaa dadka halka degi doona khidmadihii iyo canshuuraadkii dowladda hoose in 30% laga daynayo oo waxa weeye dadkaas loo dhibrinayo waa maalgashi cusub maalgashina in la dhiirigeliyo ayuu mudan yahay waa qofka danta guud yacni guriga gaarka u degaya personaalka wixii dan guud ah wax khidmada laga qaadamayo canshuurta waa free sabarloog waa free dhuljeex waa free waa danta guud laakiin qofka soomaaliga ah oo shuruudihii buuxiya oo guddiga ay noo soo gudbiyaan oo yidhaahdaan qofkaas 20 boosaa la siiyey shuruudihii wuu waafaqay waxaanu ka daynaynaa khidmadihii aan ka qaadaynay magaalooyinka kale 30% canshuur dhaafa marka iyadana waxa weeye waa faa'iido dheeriya aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno deegaanada kalena inay sidaan oo kaleeto horumarka u sameeyaan aniga shaqsiyan ceelka la qodayo waxaan ku darsanayaa $1,000 oo personal ah waxaana u qareebayaa markaanu godkii qodanno haantii iyo waaskooyinkii iyo soolarkii iyadana inaanu waxa weeye mas-uuliyaddeena dowladnimo aan gudanno oo markii ceelka biyaha laga keeno aan iyadana insha allahu tacaala hay-adihii waan wada shaqaynaynay iyo dowladda laftigeeda budgetkeeda horumarinta aan wax uga darno aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay qorshahan quruxda badan leh waxaan ku dhiirigelinayaa deegaamada kaleeto degmada gaalkacay hoos yimaada inay reer beyre ku daydaan waxaan maqli jirnay ku dayo Puntland ku dayo maanta ku dayo beyre ku dayo aad baa mahadsantihiin